السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاوضيال waxay noo sii socon doonaa taxanaheennii sheekada Shandaneley qaybtii saddexaadna waxay noogu bilaabanaysaa Balayax iyo Cooli waxay jaqaftii horeba feedha ka raaceen afar hablood oo meel wada maray. afarta hablood waxaa ka mid ah gabadh la yiraahdo Canab oo ay colaada ka hor isku deegaan ahaayeen Cudbi. labadii wiil waxay soo qoortaanba waxay gabadhii Canab ku soo gaareen dugsi u dhow gurigooda. kadibna halkaas ayay Balayax iyo Canab waxoogaa isku muteen. markii waxoogaa jikaariyahaas uga dhalinyarinimo oo goos-goosa la isu dhiibdhiibay ayuu aakhirkii Balayax badheerihiisa dhiibtay. wuxuuna ku tiraabay inan yahay waxaynu joognaa xilli xun waynuna daalanahay. muraadka ugu badan ee caaway ka soo raaciyay waxa weeyaan waxaan warkeeda doonayaa inantii Cudbi ee kal hore sheekadu noo socotay. maxaad war iyo wacaal ka haysaa reerkoodiise meeluu yaallo ma garanaysaa? Canabna intay hogatay oo dhexdeeda madagta gacanta ku cuskatay ayay tiri horta inanta aad weydiinayso ismaan lahayn way isu baadiyoobayaan. waxaase igu maqaalaa inuu reerkoodu ka mid yahay beesha degan idhanka xunshaale. inankoodii weynaa colaadii dhaweyd ayaa gaado lagu dilay balse ismaan lahayn Balayax waxbaa ugu baaqi ah Cudbi iyo reerkooda. iminkana waan hooyanayaay alle baadida ha ku soo dhaweeyo. Balayax wuxuu tashigiisa maalinta ku gaadhay go'aan adag oo qof tooq caashaq leeb tuloobay mooyaane qof kale jarisku xoornimo ula eekaanaya. wuxuuna go'aansaday wax kasta kala kulmee inuu subax aroorta afka saaro jihada ay Cudbi ka xigto. sidaa awgeed awrkii uu siirada Hargeysa ku waday wuxuu kaga tagay reer tuulada uu hoyday agyaal oo ay qaraabo ahaayeen. wuxuuna ku yidhi awrka seeto adag ku xidha beertana hadaaqo laba habeen baan idinka maqanahaye. kadibna waa uu dhaqaajiyay. socodkiisu waxa uu ahaa mid jariska xoornimo ah oo uu ku beegsanayo halkay degan yihiin Cudbi beeshoodu. nin Cudbi ka maqan tahay dhiirana ayaa qalbigu ku xanshaashaqaya. jidka uu marayaa foga oo cabsi badana. Balayax waxa uu afka saaray ay jiq ah oo ay kaga horeeyaan dad cadow ah oo haddii ay arkaan aan bixinayn. waxaa kale oo kaga horeeya cadow dugaag iyo kaymo libaaxu awda ka hayo iyada oo aarka kaymaha jamal dhabanaya uu ka badan yahay ayixii wartimire. balse Balayax waxaas uma muuqdaan oo arrinkiisu waxa weeyaan nin meel u cadahay meeli ka madow. cidna tala mu weydiin ee horta banaan buu iskaga dhaqaaqay. baxda iyo dhacdo gidiga maalintii wuxuu ku jiray gucle iyo talaabo dheer fadalku daba yaalo. xiiqtarashana isku muudayin degsiimadu waa kala go'an waliba cul joogeen ah. halka uu ka yimid iyo halka uu socdo tabuma dhaxeeyo. wuxuu fadliyaba goor habeen badha ayuu laabtay go madow oo uu tuurta ku sitay. halkaas oo qiyaas ahaan kala badh u ah halka uu ka yimid iyo meesha uu socdo. waxa weeye kayr cidlo ciirsila ah oo ay sabanno nuuxdad iyo dunya ugu dambeysay. habeenka ciyowga wiiqdahaya jirqaaga dhiidhahaya iyo sawaxanka shimbiraha hareerihiisa ka shalaadaya ayaa u ah wehel. Balayax habeenka socodkiisii kamuu jimcin. wuxuuna ku tala jiraa inuu nuska hore habeenka ka gudbo soohodinta libaax galeenka badan. Balayax ma ahayn nin fulinimo lagu yaqaan oo libaaxa ka baqa. habeenkana wax xub ah toori buu sitay. faralaabna waxa uu ahayd dhangeed baarka hore feedhan. waayo sida uu socodka ugu duqamaysan yahay ayuu hubkana nacas uga ahaa. haddaba libaaxa meesha uu marayo ku nooli wuxuu libaaxyada jiidaha kale ku nool dheer yahay. waa libaax dhadhamiyey hilib dad oo wuxuu ku horaroobay colaado ka dhacay jiida oo uu hilibkooda cunay meedadka raggii ay iska laayeen. Balayax wuxuu saqda dhexe jeerinka iyo qansaxa jilibka ku dhuftaba mar qura ayuu meel dhabarkiisa ku beegan waxa uu ka maqlay sanqadh iyo ciisi ba'an u hanqaadhaysa. kadibna ninkii Balayax waxa kor iyo kal isku jabisay jiriirico ba'an. dareen cabsiyeed ayaa isku gadaamay. xaada jirkiisa ayaa isla oogsatay. xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah waxa siidhi ku wargeliyay dareenka cabsiyeed ee saaqay. kubabka ilaa gacmaha waxa ku baahay firkanax cabsiyeed. garaaca wadnihiisa ayaa feedha bidix ka rugle. Balayaxna garay inuu wuxuu yahay libaax
mar kale ayuu maqlay sanqarhtii hore ka yar oo u dhawaaqaysa. waxa weeyi aar libaax oo raadkiisa sanka la raacaya. waa bahalmamay oo hilibka dadku u soo hilaacayo. balayax cabsidii ayaa ku sii korodhay. kadibna orad buu miciinsaday. libaaxiina ilayn awalba orad buu ku jiree isna wuu eryaday. hase yeeshee balayax habaqhabaqdii oradka ayuu xasuustay tabihii libaaxa la iskaga difaaci jiray. kadib gu'iisii ayuu dhudhunka gacanta bidix ku duubtay. wuxuuna ku leexday guri madhan oo laga guuray. dabadeed markii uu arkay inaanu si kale ku baxsanayn ayuu geed ooda guri caska laga guuray ku dhex yaal degdeg u koray. libaaxiina isaga oo gaajoonaya oo balayax raadkiisa sanka ku haya ayuu dhaqso u soo gaadhay balayax oo geedkii sii koraya. kadibna cidiyaha ayuu la haahaabtay isaga oo gurxamaya. laakiin balayax wuu ka baxsaday oo ma gaadhin libaaxii. kadibna intuu geedkii dhakada uga baxay ayuu raka yar badhida saaray. gacmahana 2 laamood oo kala durugsan ku kala cuskaday. haddaba daawadayaal xalqadeena 3aad ee sheekada Shandareleyna halkaasi haynoo